wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, kaasi oo uu hogaaminayo gudoomiyaha xafiiska biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa gaaray magaalada Buurame ee xarunta gobolka Awdal ee dhinaca galbeed ee Soomaaliland. Waxaa booqashadan wafdiga ujeedadiisu tahay si ay ugu kuurgalaan xamaamulka kambaniga biyaha ee Shaba ee maamula adeeg bixinta biyaha ee magaalada Buurame. Dowlad deegaanka ayaa doonaysay in si hannaankaasi la mid ah ay u adeegdaha biyaha ee magaalooyinka waaweyn ee gobolka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Wafdigan uu hogaaminayay gudoomiyaha xafiiska biyaha ee dowlad deegaanka Xasan Maxamed Xuseen ayaa aad iyo aad ugu hambalyeeyay sida ay u shaqeyso shirkadda biyaha ee adeeg bixinta gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Buurame. Waxa uu sidoo kale bogaadiyay maamulka kambanigaasi oo uu sheegay inay si hagar la'aan ugu shaqeeyaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Buurame. Waa Xuseen Axmed Abees, Sam News TV. Maxaa ku dhibay isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo? Ma xamiil, ma ogtahay inaad ku guuleysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo, MiFi, geel, ari, dahab, lacag iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guuleyste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo e-dahab. Kaga shubo e-dahab xidig 1 ebir 1 afar gees. Nasiib wanaagsan.